warkii oo iminka newsroom ka soo baxo gacanta lay dhiibo oo af ingiriis ku qoran baa lay dhiibo iyo markaa leynka ugu horeeya marka af soomaali ku sheegay leynka ku xigan si akhrini jiray marka leynka dowladda Kroatia iyo Serbiyiinta ah gobolka Goaya Krajina wadahadaladii u dhexeeyey magaalada Geneva ayaa dhammaaday iyadoo wax heshiis aan laga gaarin. Hase yeeshee dhexdhexaadiyaha caalamigu wuxuu sheegay isaragga inuu sii wadi doono. In ka badan 20 qof ayaa lagu dilay magaalada. Ugu horreyn, Maxamuud Xasan Xaaji Cumar, goor muu dhashay, halkee ku dhashay, qoys noocee ah ayuu ka soo jeedaa? ayaan la anigu ma jeclaynaan Wareysiga waxaa bixiyo hollan ku dhashay 1944 halkan Ingiriiska anu arday waxaan imid 66 waddanku markaa 6 sano xorriyad haysta dowladda ku soo dartay maya ma walaalkii baa halka joogay keenay ma garas waa sax marka qoyska marka aad ka timid qoyskaas u dhig baa caqil buu ahaa wogeyna caqil buu ahaa qoysku darawishti ah darawishti baa ahaayeen gelinka hore magta kolleejka tagi jiray gelinka dambe ayaan 67 68 69 aan BBC-da part-time shaqayn jiray de markaan part-time ku shaqayn jiray noloshaada deber un mooyaane mass media geli doontaaba qorshaagu ma hayn waay weliga waxaan jeclaa inaan baac mushtar noqdo waa sax laakiin mass media baad geli doontaa bisma lahayd muddo badan 3 sanood ka badan ka shaqayn doontaa niyadeyda kuma jirin waay si kastaa haatee saasaad ku gashay mihnadii 70-kii baan dib u noqday waay markaasaa xerum ku soo shaqo ka helay waay warkana qirin jiray horta lixda sannadood ee xilun ugu shaqo shaqeeyay lixda sannadood ugu wanaagsan bay ahayd nolosheeda oo aad xusuusato taariikhdaadi wax walba ka wanaagsanayd oo ka wanaagsanayd 25 sannadood BBC-da ka shaqeynayay waxaan ka jeclaa lixda sannadood aan xilun ugu shaqo shaqeeyay sababta la tanin waddankaaga jooga oo awood leh ayaa tahay waa sax nin ma garanaysaa waddan kale idaacaddiis ka shaqaynayo de kulba la adeegsanayo oo de markaa dagaalka xamarku raxmadu wax kuma maahan mukulaal mininkeeda joogta ma xilli baxay leedahay ka u dhiyo xilli baxay leed nimanka nimanka ma garanaysa aareega la yidhaahda waqooyiga Ireland kuwana oran jiray waa argagixiso redon ku soo oran jiray jabhadda u dagaalanta gobolnimada waqooyiga Ireland cidda qabsanay ma jirin dawni waddankaaga joogo awood ku leh waa sax waaye maxaa kugu xusuus badnaa dhacdooyinkii kusoo maray intii aad joogtay reer Muqdisho waxay waxaan ilaaweyn fiidkii meesha reer Muqdisho askar baa haysid waaye askartii qoryo cabaysanaysaan oo qabyo cabaysanay markaasa ismaaciil cali abakur oo madaxweyne ku xigeena oo dab maaragtay lin biyow lin biyow ma maqan ka ah waddanka lin biyow comrade in arm commander in chief closest chairman mouth stop darajooyinka badnaa waay ismaaciil albakur darajadiisa markaan u tirinin oo isla markaana wasiirka warfaafinta isla markaana ma garata ha ku daalaysaan beesha dhan baa titlekiis aad akhrinaysa waay midna kama tegi kartid ka wriyo ayaa warkii lay dhiibay waay warkaan aan inta kale way berita aroortii iskoola bulusiya waxaa lagu toogan doonaa salaad kaydhig salaad gabayr kadii maxamed cayna shaguuleed cabdulqaadir dheel horta kaas
warka aad akhri ana akhri maxay kula nimanka aqoon ma duulayid marka la tooganayo salaad gabadh ismaan aan noqon laakiin labada kala wasbada aad iyo aad ana soo wufud badan baan soo raacnay maxamed ana soo gudbay abdul qadir deelna hodelka haye hodelka ku yaala shalambuut talyaani wax talyaani ba haystay waa sax laasan ka wada qadin jiray markan beeraha jarnaale ka soo waramay marka waraa lagu keenay raga taqaan la tooganayo akhri laba aan taan ha salaad ka wada ismaan aan noqon ha aad iyo aad marka raga taqaan ala kul xal la tooganayo warqad warkii ku keenay marka waxa keenay dib soona soona laakiin de ismaaciil cala ma qoro wasiirka ha ayaa de na dul taagan aad iyo aad aad iyo aad subaxda nimankii la toogtay ma garad haye marka ugu horeysay niman siyaasina siyaasad loo toog xukun loo dilo siyaasada xukun siyaasad loo dilo waay halkaa bad kamay may joogsanba sideedaba war war warka lamida waliga ma akhrisay qof Soomaali la tooganayo ama siyaasada ama xukun kalaba dad badan oo toogan iyo waa toogan iyo waa sheegay warkoodu laakiin dad qiimo leh ma aha saddexdan intiba ka duwanaayo haa diyaad dad siyaasad loo dilayay dad siyaasad loo dilayay subaxa marka warkan la akhrinayo warkan waa war culus ma adaa shaqada ku qornaa mise waa lagu xulay inaad akhriso anaa ku qornaa haa samad garad ee lama dhihin maxamuud codkan maxamuud aan u baahanay ha akhriyo warkan ma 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 ninka codka weynaa anaa ku qornaa haa waa kugu soo beegantay haa kugu soo beegantay subaxa baad markii la toogtay haye arwartii aha waa warku baxa saad kadibna waa la toogtay aad iyo aad marka warka kaliya miya laga hadlay war kaliya miya la sheegay mise faala la socotay oo laga hadlay nimanka noloshoodii taariikhdoodii marka feeruhu dadku oo dhan ka dhigaysna haa dadna sharaa'idka lagu soo qoray sharaa'idku ka jiray laakiin meesha qura ee waddanka oo dhan laga dhigaysanayo reerun qulshab waa sax oo warkiis la sugay sharaa'idku de xamar ma dhaafisnay waa marka wax faala iyo wareysiga iyo kuma jirin war qalalan la akhriyay gacanka oo safety saxiirayso baa jirto maadaama ka hadli karaa weer inti aad ka shaqaynaysay lixdaa sano radio muqdisho wax xilal ah oo mas-uuliyadood ka qabatay raadiyaha war maayo xabka ma qabana dee markii dambana xaas baan noqdo 76-kii baan ilaali meesha kuma geli karto markaasaan bbc saa balaa gariyo bbc inti aad raadiyaha joogtay oo kolleyba meel muhiim ahayd war akhriyan aad ahayd oo warkana waa meesha idaacadda ugu muhiimsane loo dhiibo qofka marka la leeyahay waa qofka ugu macquulsan ama ugu codka fiican raggii aad la shaqaynaysay dowladda ahaa raadiyaha ka shaqaynayay iyo madaxdii kale iyo yaad ka xusuusataa oo taariikh lahaayo isleedahay allay lahay saameynay kugu lahaayeen maxaad arkay walde ninkaas maarata haa iyanta horena wataan ka hadlay ninkii reer muqdisho ee qoray weeyo ninkaas nolosheeda qayb buu ku lahaa haa BBC-dana noloshooda waxaa qayb weyn ka ciyaaray Cabdulaahi Xaaji iyo gaalkii CJ Martin Bob Martin ma garad haddaad nala wadaagto marka BBC-da seed ku timid imtixaankii aad gashay iyo hawsha laga sheekeeyay BBC-da anoo baartam ka shaqeeyay anoo arday soo baartam kama shaqeeyay waa ka shaqeeyay Soomaaliya tagtay reer Muqdisho aad joogtay dan nin already ay yaqaanaan baan ahaa haye si fiican marka odaygii meesha madaxda ka ahaa Bob Martin waan soo qoray aanin aan doonayo inaad shaqaysiiso doodigiiba Bob Martin ha wana ninkii reer Hargeysa aasaasiga waa sax Bob Martin way ninkii reer Hargeysa aasaas u ahaa ha gurigiisa Bournemouth Hargeysa House baa loo dhigay way beer hor u dhintay waa sax ninkaas aanu soo qoro ninkaas ayay shaqadiisii marka BBC-da timid iga sheekay marka waayaheedii iyo taariikhdeedii lahayd meel carabta ku korsanayo unbay maalatay anu taariikhdu qulshun baan qiimo hayaa tan BBC-da maalatay wararkii aad akhrisay radio Muqdisho waxa kugu saameyn badnaa warkii la tooganayay saraakiishii siyaasadda loo dilay laakiin BBC-da inta joogtay iga sheekay wararkii waliba warar saameyn lahaad akhrinaysay oo waqtiga adag ahaa warkan ruushka nabaa horta haye aad baan ruushka nabaa haye madaxweynaha ruushka dhintay Brezhnev haye xalibta waxaa magaalada Moscow ku baxtay ninkii madaxda ka ah dalka Ruushka Leonid Brezhnev maxaad u isticmaashay waa baqtiyey gaal iska baqtiyey maxaad u isticmaashay colaad kalaad u qabtay nimcaanshaha Ruushka waa ninkii kuubaanka inoo keenaya dagaalkii soo saban
77 laga saftay ayna jabiye Soomaa waa sax marka calaad iyo qabtay calaad aanu qabtay xalato magaalada Moosko ku baxtay ninki madaxda ka dalka Ruushka leeyahay Brezhnev way wararkii kale saameynta lahayd akhriyay waxa kamid ahaa geeridii Allaah uu naxariisay Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday dalka Nigeria iyadoo dibadda uu ku maqan yahay waxaa la rumaysan yahay dhowr iyo 80 jir inuu ahaa qaraabadiisuna waxay sheegeen in uu bukay gurigii uu ku leeyahay ku lahaa magaalada Lagos oo uu geeriyooday iyadoo saaka suuxnimadii lagu sii wado waqti hore cusbitaalka Maxamed Siyaad Barre waxa uu xukumayay dalka Soomaaliya muddo 22 sanadood intii uu san ka qararin magaalada Muqdisho iyadoo uu ku jiro mid ka mid ah baabuurta dabaabaadka muddo 4 sanadood laga joogo markaas oo qabaailku si xoog leh ay isu dilayeen taasuna ay keentay gaajadii baahday wuxuu ahaan jiray baanduulihii ciidamada qalabka sida xukunkana waxa uu ku qabsaday afgan biyaandhii ku daadan 1996 warkaaga markaad eegto waxa weeye sidoo cajiib u yahay inuu madaxweynuhu gaari qafulan kaga cararay magaalada Muqdisho dadka dhibaatadan way keentay gaajadii baahday laakiin markaynu eegno kuwan imanka madaxweyneyaasha sheeganaya ee kolba imankan xildhibaanada dadka ka iibsanaya mid walba 30 milyan buu xaday 20 milyan buu xaday xeebtu sunku daadiyey aad iyo aad translation baan samayn jiray warkii oo imanka newsroom ka soo baxo gacanta lay dhiibo oo af ingiriis ku qoran baa lay dhiibo iyo marka leynka ugu horeeya marka af soomaali ku sheegay leynka ku xigan si akhrin jiray marka leynka ku xigan ayaad isha sii marnaysa indhaha adigu jornaal dadii keento oo tiraada af soomaali igu ah ku akhrinaya jornaalka ingiriis the times ka mid ka mid daadmo dad tiraada af soomaali igu ah hadda dhowr iyo 10 sanood baan ka maqnaa odayna waa anoo waa sax waagi dambe laakiin afka la qoray xitaa ma sidaas u akhrin jirteen marka doontaan aad qoranaysa laakiin dee wixii degdeg tahay side translation marka madaxweynayaasha ka turjuba somarana laba madaxweyne isu yimid aanu saf qoon nin interpreter ag taagan waa run madaxweynuhu wuxuu yidhi markiiba afka kale ugu sheegaya malta waxa la yidhahdaa side translation waxa weye waa tekniik gooni oo la barto wey waa sax somaad garab aad iyo aad laba madaxweynuhu saf qoon ayaa loo kala turjumaya markiiba sida laba qof hadlayo kale sida laba qof hadlayo marka waxa weeyaan waa farsamo la barto side translation saasoo kale baa aad iyo aad adeer aad u maasan tahay aadan ugu faraxsanahay araggaaga kulankaaga aad iyo aad adeer thank you so much halkani waa Hanoolaato ku soo dhawow Facebook-geena oo like saar ama follow dheh si aad ula socoto mar walba wararka warbixinada iyo sheekooyinka ku saabsan nolosha Soomaalida mahadsanid Hanoolaato